golayaa shaqaranka aan leeahay warinama yaryar ha noqonine rugcadaan noqdo gabida iyo gobolka gabidhana waxaan leeyahay waxa la taagan waqtigii xisaabta la furaye waxaynu u baahannahay inaynu markan waqtigan aynu xisbu furano haddii ilaahay yidhaahdo. Madaxweynaha ku dhaqan magaalada Gabile ee xarunta gobolka Gabile ayaa ka bixiyey aragtidooda ku aadan furitaanka ururada xukuumadda Soomaaliland ay ku dhawaaqday maalintii shalay ahayd. Madaxweynaha oo arintaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa Ilaahay baa mahadle Ilaahay maanta inala sugay ee nabadgelyada inagula sugay in xisbiyadii la furo waxaan aad u taageeraynaa oo aan soo dhaweynaynaa oo aan hambalyeynaynaa oo aan hambalyo kale iyo laabo ku hambalyeynaynaa furitaanka asxaabta rag badan iyo dad weyne fara badan ayaa caburay tartanka ciyaarahaba la qabtaa dee xilliyo la qabtaa waxa inoo soo dhammaanayo sanadkan dhexdiisa dhammaanaya sanadkan soo socda dhammaanaya tobankii sano ee asxaabtu lahayd ayaa dhammaada waxaan aad madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa kulodaan asxaabtii muddo kordhin loo samayn oo maantana raggii sidii orodada yaac la yidhi waxaa la yidhaahdaa maa waxaa tidhaahdaa oromaa oromaa fardo khuno duro khuno bay tiraa duro khuno gegadiina wataa farasgiina wakaa waan caburnay in badan baan cabursanayn asxaabta dee waa xisbiga afrikaanka inta ugu horreysunbaa kolley heshiisyada gasha waxaan u baahanahay xisbiyo cusub kuwanna waxaan leenahay waqtigiinni waad soo qaadateen wixii aad soo qabateen iyo sidaad somaliland u ilaalinayseen iyo sidaad dimuqraadiyadiina dimuqraadiyada ugu tartamayseen waan idinku hambalyeynaa wixii hore waanan idinku mahadnaqaynaa waxaanan iminkana leenahay dadweynaha reer somaliland waxaan u baahanahay dhiigag cusub dhiigag cusub siyaasiyiin cusub annagoo odayaashii reer gabileya aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa rayga dadweynaha dee lana weydiiyey waxaan soo dhaweynaynaa ururada ururada la furayo kulley ururadan in badan bay jireen in badan bay dadka hortaagnaayeen in badan bay dadku ay ku isku kala bedeleen marka waxaa loo baahan yahay ururo lagu kala fuuro innagoo adkaysigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo wadajirkeennaba inagoo ilaalinana waan soo dhaweynaynaa in ururada la furo aad iyo aad badmaasad waxaan soo dhaweynaynaa waanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa furitaanka xusbiyada la furay baanu aad u soo dhaweynaynaa dowladdana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin ummadda aad u talisay inaad u ogolaateen inuu nin walba hankiisa la soo baxo waanu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waana wax laydinka sugayey waana ku mahadsan tihiin cid waloo maanta han leeba hankeeda ha muujiso ha laysku soo baxo cid mataqaanaa ciddii ilaahay u qoraa iman doontee laakiin waa loo baahan yahay dadku inaanay caburin ee mataqaanaa sida aad u fasaxdeen loo fasaxo oo lagu tartamo golayaasha lagu tartamo oo ay xusbe mataqaanaa ururo soo baxaan dabeedna ay mataqaanaa halkaa ay noqoto aqoon iyo awoodiba ay noo korodho markaa waxaan leenahay aad iyo aad baad umaadsan tihiin haddaanu odayaasha reer gabeleey waan soo dhaweynaynaa boqolkiiba boqol baan soo dhaweynaynaa waxaanan leenahay halkaa ka wada anana diyaar baanu nahay haddii alaynaa wasalaam intaa dabadeed aragtidayda waxaan soo dhaweynaynaa xisbiyada la furay ee ku dhawaaqay madaxweynuhu waanu soo dhaweynaynaa waanu raallina waanu ka nahay waanu diyaarna waanu nahay alxamdulilah kolka hore ilaahay baanu mahadnaqaynaa ilaah nimcooyinka faraha badan layna siiyey nabadgelyadayna siiyey inoogu talagalay caafimaadkayna siiyey ilaah islaamnimada ina siiyey ilaahasaan u mahadnaqaynaa mahadnaqa labaadna madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland baan u mahadnaqaynaa waxqabadka salka loo qabanayay ka mid tahay in ururo cusub la furo marka xisbiyada waqtigoogii dhammaadaan ururo cusub oo lagu tartamo in la furo waxqabadkay ka mid tahay waxqabadka madaxweynaha ka mid tahay waan u mahadnaqaynaa waanan raacsannahay waanan ku hambalyeynaynaa in ururada la furo saddex magac inay hor joogaan soomaaliland maaha waa in kolba intii saddex magac oo la tartamo saddex magac soo baxaan hadday kuwan helaanna waa hambaliyo way helaanba
ila ururada ka mid noqonayaan oo alfurayaa haday kuwan helaan hanbaliyaan leena intii wixii hore ee Soomaaliland u soo qabteenna waan idu ku hanbaliyeynayna laakiin ha kan xina ku naaxa waa urur cusub waad ka qayb galeysaan hanbaliya hanbaliyaan idin leena ha kan xina hanbaliya dhaa golayaasha qaranka waxaan leeyahay waad inama yar yar ha noqonine ruug cadaan noqdo jamhuuriyadda Soomaaliland kolba wixii u dana iyo dadka Soomaaliland kolba wixii u dana ku taliya anu xisbigan ka soo jeedaayo sida ma ogola xisbigu looma baahna baarlamaan baa tiin dad baa idinku tabacay wixii la sidii la idinku tabacay ha idinka muuqataan idinkana leh madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne waan kugu hambalyeynaynaa kolba wixii Soomaaliland u dana ee dadka Soomaaliland u dana inaad ku tallaabsato hambaliyo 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 aragtihan hadii la igu weydiiyo xisbiyada la furay horta ujeedahan ma hadii xisbiyada loo furayo xisbi ku xumee mise hadii xisbiyada loo furayo ujeedo qaran waa sax uu soo dhawaynaa laakiin hadii xisbiyo cid loo jeedo la taagareenayo ma jecelinayso in la furo oo cid ku socoto leeyahay xisbiga daaqada ka saara hadii laakiin leeyahay waa dan guud oo qaranka sidii day update loo furayo waan soo dhawaynaa marka aragtidaan waa sidaa bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh markii hore waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxaan uga mahadcelinayaa xisaabta la furay waxaanan ku hambalyeynaynaa xisaabta la furayo oo muddo badan imiga la sugayay oo soo muddo dhaaftay run ahaantii waqti loo baahnaana waa lagu dhawaaqay xisaabtii horena waxaanu ku boorinaynaa inay ka qayb galaan tartanka cusub ee la geli doono dadka Gabiile iyo gobolka Gabiileena waxaan leeyahay waxa la taagan yahay waqtiga xisaabta la furayay waxaanu u baahanahay inaanu markan waqtigan aan xisb furano hadii Ilaahay yiraahdo waxaan filayaa in dadka gobolka ay u bislaadeen waqtigii ay hoggaanka wadanka ummada Soomaaliland ay hoggaamin lahaayeen ee xisbi aad iyo aad wadanka uga muuqda in la furo loo baahan yahay awooddeedii iyo hantideedii iyo maskaxdeedii iyo cilmigeedba gobolku waa leeyahay waxaan leeyahay hal la tooso xisbiga hal la furo hadii Ilaahay yiraahdo waxaanu ka mid noqon doonaa dadka hooyo hiiba ugu la taagan wasalaamu calaykum oo alaabtaayn hor qabatay waad ku mahadsan tahay madaxweynaheennuna maanta madaxweyne lala simo adduunyadaba ma jiraba tii oo lana ixtiraafin oon cidii ilaahay mooye cid kalena caawin ya ayuu cagaha inoogu taagay uu nin adag ugu noqday allahay loo daayay allah ha barakeeyo dowladeennana sidaas iyo raasmaalka iyo ururada uu furayna ka raalli baanu nahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku hambalyeynayaa oo uu ku dhiirada inuu maanta ururada furo oo ururada uu furo uu ku dhiiraday waa ku hambalyeynaa dalku wuxuu baahan dhig cusub lagu shubo dadka qeylqeylinaya eela lama furi karo iyo waxa weeye dalku uu kala tagaya iyo maxay buu tagayle been bay naftooda u sheegayaan dalku wuxuu u baahan yahay dhig cusub buu baahan yahay waxa weeye madaxweynaha waa ku hambalyeynaa ararka geesnimadan uu qaatay saasaana kugu taagana madaxweynaha salaamu calaykum waraxmatullaahi aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay garashada madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi uu gartay in la furo urur siyaasadeed ururadii siyaasadda ee dalku u baahnaa in la furo u gartay aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa ugu taageersanahay waxaan leenahay waa sax in da'yarta iyo dhalinyarada loo baneeyo waxa wax la siiyo waa wax la qaadan karayo lana liqi karayo waxaanad ogaataan meesha kursigu wuxuu ku fiican yahay war maanta aqoontii da'yarta haydba bannaanka joogtay aan kuwaa soo kicinno oo urur siyaasadeed ha furtaan wax la liqi karayo loona baahan yahay weey reer Gabiilena waxaan leeyahay xunbacidu maynu soo saaraaye masraxa siyaasadda ayaynu tegaynaaye urur siyaasadeedka ugu qiimo badan baynu furanaynaa oo lixda gobol iyo Gabiileyba ay taageeri doonto gobollada gob wadanka oo dhan laga taageeri doono maadaama innagu in goor walba u taagnayn soo saaristaanka xusbiyada kolba kala doonaya in la saaro xagga sare la geeyo aynu soo saari jiray maanta waxaan leenahay dadweynaha reer Soomaaliland urur siyaasadeed baanu furaynaa haddaanu reer Gabiilinahay waa inaad nagu taageertaan ood nagu soo dhaweysaan oo aad maanta waxna siisaan sidaan wax u bixin jirnay